arin kala jirta oo intaas cida waa media oo hadana noo eedoogu dhasoomeen social media ee noogu dhasoomeen media waxna waa dhisan waxna waa dumiyaan waa xaqiiqo weyn waxaan aan rabaa inaan xuso kuwa ugu waaweyn magacooda ma rabaa inaan sheego waligood waxay ka hadli jireen wax dhibaato ah waxay ka hadli jireen waxbaa la dilay waxbaa la dhibaateeyey waligood kama hadlaan wax wanaagsan ama hal tallaabo dowladda ay qaaday kama hadlaan macnaheedu waxay tahay shacabka iyo maalin walba waxay ku jiraan sidii ay u qabjabin lahaayeen ama rajada uga qaadi lahaayeen haddii marka ay qayb ka noqon lahaayeen dhismaha dowladda oo ay sheegi lahayen wax wanaagsan dowladdu qabatay inay dalkan waa burburay dhibaatooyin badan iyo haysta cadaawado badan yaa ku gaadaaman inay gacan siiyaan inta dowladdu ay ka harqaado ay ka istaagto markaasay istaagtaa la dhihi loran karaa dimuqraadiya loo baxay oo dimuqraadiya la aaday laakiin dowlad aan ciidan lahayn oo institutionkii ama hay-adihii aanu dhisnayn madaxdii wax lagu dhaleeceeyo hadde waxa weeye waa runtii waa dadan qayb ka ahayn ee horumarka iyo dhismaha dalka waxaan rajaynaynaa insha allah miidiyuhu inay dhismaha dowladda iyo dalkooda ka mid noqdaan weliba kuwa gudaha ku jira ee dhalinyarada ah dadaal yay ka tahay laakiin kuwa dibadaha jooga culays dhaqaalaha haysta xaqiiqatan maxaa yeele waxay ku jiraan morgage waxa la yidhahdo deeman yay ku jiraan marka waa inay sensational ka dhigaan idaacaddii wax daran inay sheegaan si loo dhegaysto u niximaayaan dadka soomaaliyeed iyo meesha ka yimaadeen u niximaayaan waxa mas-uuliyadda keliya ka saaran tahay waxay tahay caailadooda bes iyo baabuurka xunka ah ee wataan oo deenka ah iyo guriga ay ku jiraan ma arkaayaan caruurta meel loo soo celiyo iyo mustaqbal loo sameeyo ma arkaan waxay ka hadlaan waxa ay shabaab samaysay waxay ka hadlaan waxa dadka qalbi jabin kara waxay ka hadlaan waxa dowladda iyo shacabka iska horkeeni kara iyagana ilaahay waxaan ka baryadhaa inaysan ka fakerin noloshooda keliya ay xoogaa dalkan wax ku darsadaan maxaa yeelay waxbay ku leeyihiin